madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo shir jaraa'id maanta ku qabtay muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda ICJ ay dib loogu dhigay kiiska dacwada badde ee ay kenya muranka gelinayso. xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in 4 sano kadib ay weli meesheedii taagan tahay kiiska badda, islamar ahaantaana in la qabto tiro 3 jeer dib loo dhigo ay tahay mid aan suuragalaynin. waxa uu sheegay in go'aanka dib u dhigista ay imaan karto markii ay heshiis ku yihiin labada dal, balse in mar kale muddo 11 bilood ah dib loo dhigo ayay waxa uu sheegay inaysan tahay mid aan sax ahayn. dowladda dacwada badda waxaa dib loo dhigay oo keliya ama dib loo dhigi karaa keliya marka labada dal ay heshiis ku yihiin, markii 1aad, 2aad iyo 3aad waxaa la aqbalaa codsiga kenya oo keliya. arrintaas sax ma ahan haddii ay jirto oo dowladdeenu diiday dib u dhigista dacwada caddeymaha la imaato, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud. isagoo sii hadlaya, xasan ayuu sheegay in go'aanka dacwada badda dib loogu dhigay ay dowladda soomaaliya ogolaatay, sidaa darteedna loo baahan yahay in dowladdu aysan shacabka been u sheegin oo runtay u sheegto. ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwada badda ay hogaaminayeen ama ay hogaaminaysay qareen caalamiya oo soomaaliya oo ay ka mid ahayd muna sharma oo islamar ahaantaana meesha laga saaray. sidoo kale waxa uu sheegay in rag kale uu muhiim u ahaa dacwadan laga saaray oo uu ka mid ahay xerlaalihii qaranka iyo sidoo kale safiirka soomaaliya ee midooda yurub. ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwada badda ay markaasi loo baahan yahay in qaabka saxda ah dowladda federaalk ee soomaaliya dadka ugu sheegto. maxkamadda ICJ ayaa go'aamisay in dacwada badda la qaado 15 ilaa 19 Maarso 2020, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu sheegay in dowladda soomaaliya mar waliba ay doonayso in dacwadan la dhageysto xilliga la qorsheeyo oo ahayd horaantii bisha soo socota. hase ahaatee dowladda ayaa ku khasbanaatay inay u hoggaansanto, buu yidhi amarka dib u dhigista ka soo baxay maxkamadda ICJ. weli wararkii muqdisho ayaanu ku guda jirnay ee mucaaradka. xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ee kale ah madasha xisbiyada qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed, xisbiga wadajir ee uu hogaamiyey siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur, iyo isbahaysiga isbedeldoonka kowda luuliyo iyo higsi ayaa cambaariyay ciidamada ethoobiya ee aan ka mid ahayn amisom ee jooga gudaha dalka. qoraal dheer oo ku qoran luuqadda ingiriisiga oo ay soo saareen una direen labada aqal ee baarlamaanka midooda yurub, lana ogeysiiyey golaha midooda qareemada midoobe ee amniga UN-ka, UK, Mareykanka, ururada dalalka Islaamka iyo dhammaan danayaasha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu cambaareeyey ciidamada Ethiopia ee jooga Soomaaliya in ka tirsan howlgalka AMISOM, kuwaasi oo tacadiyo kala duwan ka geystay gudaha Soomaaliya. xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Ethiopia aan ka mid ahayn Soomaaliya ay u arkaan kuwa dalka Soomaaliya si xooga u jooga sida ay doonaan ka yeelanayaan. sidoo kale waxay sheegeen in joogitaanka ciidamada Ethiopia ay halis weyn ku tahay qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. sidoo kale waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in loo adeegsado faragelinta tooska ee maamul goboleed iyo arrimaha Soomaaliya iyo mucaaradkaba. ugu dambeyn waxay cambaareeyeen ficilkii ciidamada Ethiopiaanka ay ku soo rideen diyaaradda degmada Bardaale, diyaaradda African Airways. sidoo kale waxay sheegeen in tacadiye ay ka geysteen Soomaaliya, waxaana wakiilka midooda Afrika ee arrimaha Soomaaliya uu ku eedeeyey inuu ku guuldareysto wax ka qabashada tacadiyada ay geysteen ciidanka Ethiopia ee aan ka midka ahayn howlgalka AMISOM. cali xirsi bare cali gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka boliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax gaarihii saaka lagu eegtay ama lagu dhejiyey aagaarka isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. jeneraal cali gaab oo shir jaraa'id ku qabtay ama u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in gaari ama gaariga qaraxa lala eegto oo ahaa Toyota Hilux ama qooqan uu geeyey xafiiskiisa shaqada, kadibna gaariga uu soo laabtay si uu u doono sargaal kale, dabadeedna la qarxiyey. sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu caafimaad qabay isagu, islamar ahaantaana uu aad ugu xun yahay dhacdadaasi. jeneraal cali gaab ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxaas uu ku dhintay mid ka mid a ilaaladiisa oo magaciisa uu ku sheegay xamse xasan axmed. sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawacmay 3 askari kale oo uu sheegay inay u rajeynayo caafimaad degdeg ah. xaaladda meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa haatan degan, waxaana si caadi kusoo laabatay dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka. dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan sida lagu shaaciyey war goordhow ay internetka ku dhaawaceen ee baraha internetka dagaalamayaasha Al-Shabaab. wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka ambarqaatay madaxtooyada Kismaayo, gaar ahaan madaxweyne Madoobe, ay gurigeeda kala baxeen haweeney caanka gudaha magaaladaasi. haweeneydan ayaa lagu magacaabo Aamine Shukri Ibraahim, waxaana ay ka tirsaneyd golaha isbedeldoonka Jubbaland. lagamana oga sababta haatan iyo halka la geeyey ee xirnaansheeda uu sabab u yahay.
قار كم إذا إهلاد من الله هذا وربهين تأيّا شيء عن عيد ما كتسن كوا إلى هذا متعتويد وجبلان أي كدم بين فلك سعيد مدنى أي لب حين هوين إذا وأن لو قل هلك وكحستين من الشغل إبراهيم وحي كم التهاي دوم مرك أقوى عن سن كسماعي وعي وقدم بيوحنا يعان كوهد ضوضها اللي قصه الجد ما ملك أحمد مدوبي ودوان له الشيء عبد الرشيد حدق أو قالها إسبدل دون كم مدحينا والدورتين بل سكاق ابن قضي الشيء كي دوان أول كل قال مقال نيروي مدحين مدوبي ولي مجد واح ورو كسب بحياة يدا أمان كجوب لان وارين تاكو سابسن وحان هلوايين حر اللي حر سمين تمسولين تأمني كجاويد إيداس جبلان ayaa tan iyo markii la doortay Ahmed Madobe laguna si daray xalinta xiisada waxaa soo baxay in siyaasiinta kaara ku duwan maamulka xabsi loo taxabo qoraal ka soo baxay gudiga ka hortaga iyo wacyigelinta cudurka u qaabilsan COVID-19 ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay in laga baaray 20 qof maanta COVID-19 gudaha deegaanka Soomaaliland isla markaana laga helay 2 ruux sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegtay in qofka qaba cudurkan uu ugu dhintay magaalada Boorami kaas oo noqday qofkii 19aad ee deegaanka Soomaaliland COVID-19 ugu geeriyooda tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus ee deegaanka Soomaaliland ayaa waxa ay tahay 721 qof 19 qof kamidna way dhinteen halka tabar ruuxna ay caafimaadeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay ku hawlan yihiin sameynta ciidamo gaar ah oo uu yeelanayo maamulka Galmudug kuwaas oo isugu jira Police iyo Daraawish Fiqi ayaa tilmaamay in ay haatan wadaan diyaarinta sharci lagu aasaasi doono ciidamadaasi sida Galmudug ay u sugato amniga deegaanadeeda sidoo kale wuxuu inta ku daray in aan laga maarmi doonin wixii iskaashi iyo caawimaad dhinaca dowladda inta laga dhisayo booliska Galmudug booliska Galmudug sharciiga lagu aasaasay waxa soo wado golaheena ama gaar ahaan wasaaradda amniga iyo booliska ba amniga iyo daraawishtu waxa ay ka wada shaqeyn doonaan wa booliska daraawishte amniga guud iyo ka hortaga dagaalka al-shabaab waxaan gurmad hatan ciidan noogu joogo deegaanada ciidanka dowladda ilaa intaanu ka helin ciidan waxaan doonaa in dowladda ina si caawimo oo kuwa federaalkana ka helna caawimaad ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan ciidamada far badan oo heer federaal ay ku sugan yihiin Galmudug kuwaas oo badil la geeyay xilligii doorashada kadib markii laga qaaday garoonka diyaaradda Aden Cade ee Muqdisho deegaanada Galmudug sidoo kale waxaa xilligan ku xoogan ama gaar ahaan Al-Shabaab kuwaas oo gacanta ku hayo degmooyin muhiim ah ka tirsan goboladaasi oo Galmudug ka tirsan wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawaar ayaa gudoomiyay ku xigeenkiisa oo magacaabay maamulka gobolka Gado isagoona ku sugan magaalada Muqdisho iyo magacaabistaasi sameeyay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa 7 Maaj isuu dhiibay ciidanka dawladda ee ku sugan degmada Duulow ee gobolka Gado waxaana uu wixii intay ka dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho uu yimid si kastaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa xilkan ka qaadi doona ama xilka ka qaadin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen walina Soomaag dhisin gole wasiirro cusub taasi oo wali sharci ka sii dhigeyso xilka magacaabistiisa iyo qaadistiisa Cabdiraxmaan ayaa gudoomiye cusub oo gobolka Gado u magacaabay Cismaan Nuur Haaji Macallimo oo aad ugu xiran ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya Macallimo ayaa muddooyinka dambe gudoomiye ku xigeenka Gado ahaa aan si hayaa xilka gudoomiyaha wuxuu sidoo kale magacaabay gudoomiye ku xigeenka arrimaha siyaasadda waxaana loo magacaabay Maxamed Cali Xuseen gudoomiye ku xigeenka labaad ee maaliyadda ayaa loo magacaabay Nasteex Cabdi Saalax sidoo kale waxay arintan iimaaneysaa iyadoo wali uu jiro khilaafka dowladda iyo Jubbaland xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee taageersan Gado ayaa wali sheegaya in magaca Jubbaland ay muuqato mid maamulka markaasi ka sii dhamaanaya gobolka Gado oo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasii ka sii arimin doonto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda ICJ ay dib loogu dhigay kiiska dacwada badde ee ay Kenya muranka gelinayso Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay 4 sano kadib ay wali meesheedii taagan tahay kiiska badda isla mar ahaantaana in la qabto tiro 3 jeer dib loo dhigo ay tahay mid aan suuragalaynin waxa uu sheegay in go'aanka dib u dhigista ay iman karto markii heshiis ku yihiin labada dal balse in mar kale muddo 19 bilood ah dib loo dhigo ayay waxa uu sheeganaysaa tahay mid aan sax ahayn dawladda dacwada badda waxaa dib loo dhigay oo kaliya ama dib loo dhigi kara kaliya
marka labada dal ay heshiis ku yihiin markii koobaad labaad iyo saddexaad waxa la aqbalaa codsiga Kenya oo kaliya arintaas sax ma ahan hadii ay jirto oo dawladdeenu diiday dib u dhigista dacwada cadeymaha la imaato ayuu yiri madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sii hadlay Xasan ayuu sheegay in go'aanka dacwada badda dib loogu dhigay ay dawladda Soomaaliya ogolaatay sidaa darteedna loo baahan yahay in dawladdu aysan shacabka been u sheegin oo runtay u sheegto ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwada badda ay hoggaaminayeen ama ay hoggaaminaysay qareen caalami ah oo Soomaaliya oo ay ka mid ahayd Muna Sharma oo isla mar ahaantaana meesha laga saaray sidoo kale waxa uu sheegay in rag kale oo muhiim u ah dacwadan laga saaray oo uu ka mid ahay xirlaalihii qaranka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee midowga Yurub ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwada badda ay markaasi loo baahan yahay in qaabka saxda ah dowladda federaalka Soomaaliya dadka ugu sheegto maxkamadda ICJ ayaa go'aamisay in dacwada badda la qaado 15 ilaa 19 Maarso 2022 waxaana ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalku uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar waliba ay doonayso in dacwada la dhageysto xilliga la qorsheeyo oo ahayd horaantii bisha soo socota hase ahaatee dowladda ayaa ku qasbanaatay inay u hoggaansanto buu yiri amarka dib u dhigista ka soo baxay maxkamadda ICJ.